kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay joojisay gabi ahaanba qaadashada iyo qorista shaqaale cusub oo ka mid noqon doono qaybaha kala duwan ee hay-adda dowladda haddaba maxaarintaasi keenay barnaamijka diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa shan ruux oo ay qayb ka yihiin soomaaliya ayaa ku geeriyootay kadib markii dib uu qabsaday daar ku taalla magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sidaha ayaa dhanka kale waxa ay bilaawday baarista kiisaska dadka la xiriira musuqmaasuqa ciidanka dowladda soomaaliya ka geysteen xerada Biridoogle barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waqtiga la xareynayo odayaasha saxiixayaasha galmudug oo la shaaciyay hadda waqtigee waaye barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadweynaha ku nool magaalada muqdisho qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in burburka baasan ee wadooyinka loo aaneynayo qaabka loo dhisay wadooyinka qaar barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu jeediyay digniin ku aadan gudoomiyihii degmadiisa uu ka dhaco faldimiyeed lidi ku ah amniga in uu xilka ku weyn doono haddaba maxaa sababay arrintaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenaa sida facebooka youtubeka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gabi ahaanba joojisay qaadashada iyo qorista shaqaale cusub qoraal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka dowladda soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda soomaaliya in aysan qori karin shaqaalaha ka yimaada wasaaradaha ee leh qoondada miisaaniyadda iyo kuwa aan lahayn intaba qoraalkan ayaa lagu sheegay in lasoo wargelin doono dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda xilliga ay munaasab noqon karto inay dowladda soomaaliya ay shaqaale cusub qaadato balse inta ka horeysa la joojiyey qorista shaqaale cusub go-aankan ayaa imaanaya xilli dhowaan golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020 oo gaaraysa 459 milyan oo dollar oo loogu talagalay inay mushaaraadka dowladda shaqaalaheeda ay qayb ka yihiin waana markii ugu horreysay oo miisaaniyad noocan oo kale ah oo tiro intaa la eg ay golaha wasiirada ay meelmariyaan islamarkaana xukuumadda soomaaliya ay hadda sheegtay in ay kordhisay shaqaalaha mushaaraadkii hore u qaadan jireen waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wagaakeen daawadayaal waxa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin waqtiga la xareynayo odayaasha saxiixayaasha galmudug oo la shaaciyay balse iminka haddii aan eegno qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in burburka baahsan ee wadooyinka
loo aneynayo qorshe xumida dhismayooyinka magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa ka diga burburka wadooyinka ay ka dhasha roobka oo sii socda, haddii tani ay sababtana ay keeni karto in bilicda caasimada Muqdisho ay xumaato. Qaar ka mid ah dadkani oo ku nool Muqdisho ayaa wariyeena Safa Cusmaan mikrofoonka la xaqaaday, isla markaana waxa ay weydiisay dareenkooda ku aadan burburka wadooyinka qaar ee Muqdisho iyo roobka oo weli kasii soconaya. Taa ayayna u sababay inta badan dadkii la kulantay wariyeena Safo in ay sabab u tahay qaabka dhismaha wadooyinka oo aan si hagaagsan looga markii looga baraandegin. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Dr. Shaafici Sharif Maxamed. Dabcan maalmahan roobab badan ayaa ka da'ay Muqdisho, nimco kastana waxay leedahay nusqaanteeda. Waxaan la socnaa in dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay guryaha ugu burbureen roobabkii da'ay. Waxaan kala socnaa jiid badan inay ku burbureen oo jiidkii ay dadka mar lahaa oo dhibaato ay kala kulmeen. Waxaan ognaa arday badan oo iskuullada aadi lahaa ama jaamacadaha aadi lahaa in ayagana tirkoodii ay ku kalaas maalmahaas ay kalaas aysan aadin oo ay suurtageli weysay roobka da'ay darteed. Dabcan dhibaatooyinka oo waxyaabaha u sababa in roobka dadka ay u dhintaan jeedka oo go'o, dadka isku socodka magaalada uu kala joogsado waxyaaba badan u sababa, waa mar jeedkii aanan helin dayactir muddo aada u fog, waa mar kale oo dadkii oo jeedkiina tirkooda soo galay oo dhistay, waa mar jeedkii oo la xirtay oo dadka qaarkood qof waliba uu rabo inuu jidkii oo qayb isaga inta uu ka lahaa in ka badan inuu ka isticmaalo. Sidoo kale baabuurtii iyo bajaajadii oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan ognahay dadka reer Muqdisho qaarkood inay qashinkii jidka isaga soo tuuraan, hawo ugu sii badnaata xaafadaha cariiriga ah, taasoo ay keeni karto iyada naftirkeeda dadkii oo aanan haysanin meel ay qashinka u dhaqaajiyaan, ama shirkadihii qashinka qaadaya oo ayaga naftirkooda aan si fiican waajibaadka u gudanaynin. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan oo ah mid dabiici ah iyo mid rabaani ah oo isku darsaday waxay sabab u noqdeen marka maalmahan roobkii magaalada Muqdisho ka da'ay inay nolosha dadna ay galaabtaan, hantina ay ku burburto, isku socodkii magaaladiina uu hakad galo. Marka intaas ayaan isleeyahay. Dabcan maalmahan bilicda magaalada waa ay soo kabanaysay, waxay keeni doontaa marka in sawir qaldan ay magaalada ay yeelato, magaalo biyaha wasaqda ay buuxaan, magaalo jidadkeeda ay xiran yihiin, magaalo loogu dhimanayo biyo, magaalo waxaa dhici kartaba laga yaaba inuu cuduro ay ka dilaacaan, maxaa yeelay waqtida marka waxaa laga yaaba kuleelaha soo socdo daacun inuu dhaco, waxaa laga yaabaa inay maleeriya ka dhacdo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan. Marka maalmahan waxaa ognaa dadka social media ay aad u isticmaalaan, marka in sawir qaldan laga gudbiyo magaaladii oo hadda maalmahan hadalheynteeda ahayd in magaalo soo kabanaysa ay tahay, haddana la arkay marka magaaladii la ammaanayo oo maanta dib u laabatay. Marka dabcan dhibaatooyinka waxay naqan doonaan hadda biyaha loo dhintay, laakiin waxaa ka dhalan doona cuduro, maxaa yeelay qashinkaas cuduro u keeni doona, marka taas ayaa dhibaato ugu filan magaaladiidana. Dabcan dadka isticmaala marka hore ugu sababa, maxaa yeelay haddii jidka marka hore oo isticmaalkiisa oo overload oo isticmaal aada loo isticmaalo, kolley su-aasha waa very technical ah, laakiin waxaan isleeyahay cidna hadda in farta lagu fiiqo yaa gardaran yaa saxsan meel ahan, laakiin jidka haddii uu dayactir uusan helin dabcan wuu sii halaabaa. Mararka qaarkood waxaan goobjoog u ahaa wada yar oo ku tiira Xamarweyne, maalmihii kow ay bilaabeysa meel yar oo wax ka yar lag jab aad u yaraa gaaray, biyaha ku da'ay waa sii halaawday, way sii halaawday, sii halaawday, waxay noqotay 3-4 mitir oo burbursan. Haddii markaas wax laga qaban lahaa ama shacab ahaad ama dowlad ha ahaato, labada waxaan dhihi lahaa waxba macnaha isbedelaa ka dhici lahaa, laakiin shacabkiina uma muuqdaan inay dalka inay iska leeyihiin, dowladdiina waxaa moodaa inay ka gaabinayso. Marka labada dhinacba aad ay wada leeyihiin, shacabkana mas-uuliyadda saaran, dowladdana mas-uuliyadda saaran, laakiin waxay tahay midda muhiimka ah war wadadan dadka ay wada isticmaalayaan haddii cid walba ay ilaaliso way ilaasmeen, haddii cid walba ay ku dheeshana way ku dheelmeen. Marka muhiimadda waxay tahay roobabkan way soo laaban doonaan oo macnaha hopefully inaysan ahaan doonin marka ugu dambeysa roob da'o. Waxaa muhiima marka shacabka iyo dowladda inay gacanaha isqabsadaan, mas-uuliyadda shacabka saar ay ka soo baxaan, iskuullada in macallimiinta ay dhigaan ilmaha ay u sheegaan ay dhahaan waalidkiin u sheega jidadkayaana qashin lagu daadinin,
مرك هذه بلشة أي إذا إسكتوا شتو دول دوم عم بلشة كنا حلاه تعرف كم سنة معي مرك بلشة دي دول دو إسخب صدق جد كان هذه لنا ذي فيو لإلى عليو وحن حاصلها هاي وهجاجة أنا قدرنا أنا أوجرتو عرورتي عندنا أوجرتو مستقبل محل ذلك عندنا أوجرتو هذه أهل الجناس هذه أهل السمرد هذه أهل هذه عافماتك أنت وحنا وواحد مهم واحد إن جد كسر الإلال والله يودون كأحد بيوبر برسينهم بيجون عند بعتبرن بيتات كوجستين لما شو يا دعوة يا بركة يا وحول البواء وليهم برحمات كان إلهي باكيري قاديت كنا قل دلوا قاديت كقول سو دون كقارب كوك غلمي قارب سعوي قارب ماركتي دتك اللي بيتات كسر قادي يقولوا واسيد وكله marka bulshada dhan baa qabtaa dhibaatadaas badankeen soo badan tahay ah in marka al-mukarrama meelaha ugu sahlan weeyaan ee meelaha ka sii daran ba jiro aan maaragtay lahayn ba wax laamiya ba aan lahayn ee sida suuqa weyn ee madiina iyo korontada iyo meelaha soo kale waxa uu sababaa wadadii dayactir ma qabto badan ee hawlihii guud ee ka shaqayn jiray hawlihii guud ee guriyeyntu meesha jabtaba waa la sameyn jiray anagu markaanu dawladda dhexe Soomaaliya aanu arki jiray baabuurti wadooyinka waa ka xidhan yihiin wado yar oo furan baa baabuur weyn iyo baabuur yar iyo bajaaj iyo kulli la iskaga hor imaraya meeshii bacaad baa fuulaya bajaajta bacaad bay kicinaysaa rag baa badeen la qaadanayo qodaya wadadii wax dhismaa ma hesho marka waxay u baahan tahay dhismo duqa magaalada casuurtan baabuurta laga qaadayo dowladaha hoose waxaa loogu talagalay wadooyinkan in lagu sameeyo oo lagu dhiso marka wadooyinkii wax daba habayna ma helaan marka waa sidaas ay yeelaysaa inay maaragtay daadadku godad ku qadaan jajabo dhibaatoas uu saasay ku imanaysa waxay keenaysaa inay wadooyinku xidhmaan oo la mari waayo yaa iminkaba gaadiid baa nooga shaqeeya annaga wadooyinka beera hadda saddexasoo garaashka iska yaalaan maanu soo saarin oo gaadhigii dhibaato ka badan baa soo gaadhaysaa yaa marka biil baanu ka bixin jiray reeraan noo masruufan jiray waa noo yaalan baabuurtayadii marka wallahi dhibaato badan baa lagu qabaa wadaduna waa sii baabaaysa haddaan wax laga qaban marka waxaad qoladiina wacyigelinta waxaad samaysaan waa inaad laamaha ku shaqale waa taqaaniin aad u sheegtaan qudhiinu ku baraajuustaan annaguna waa noogolahay iskaa wuxuu qabso iyo cashuur iyo waxba diyaar baanu dowladda waa la garab taaganay magacay waa libaa cabdullaahi axmed waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysta bajaajka xooggooda xamaalato wallaahi dhibaatooyin xoog leh ayaan ku qabnaa roobabka maalmahan da-ayay ee wadooyinka iyo xaasibadda muqdisho ka da-ayay gaar ahaan annaga ayaa ugu dhib qabna aad ayaa macnaha saameynta ugu badan annaga bajaajliya haddaan nahay annaga ayuu nagu yeeshaa waayo muxuu ahaa bahasha aan wadanno waa bahal yar oo asiga xamaalanaa biyaha iyo roobka iyo raxmadda ilaahay maalmahan socotay isbuucyadan socdana waa waa wax la soo koobi kara ma ahan waa ilaahay mahadi waa wax ilaahay uga mahadnaqno laakiin handala caqabadooda ay wataano waxaan wadanna waxaa waaye waa iska dir yaroo muxuu ahaa tabar yar biyaha uma adkeysan karto burburka wadooyinka roobabka ay u geystaan sidoo kale wallaahi burburka wadooyinka ay macnaha noo geystaan dhib waxaan ku qabnaa weyn waayo wadooyinka marka horeba ayagoo iska jilcasanaa ayaa macnaha roobabkii tirada badnaa ee ayaamahan da-ayay waxay u geysteen saameyn xoog leh oo dhulalkii waa go-een laamiyadii waa go-een hore loo dhisay marka xaafadaha iyo inaan marnay hadda nagu qasabtaayo laamiye badan baa go-aan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamayaa marka hore magacay waa ibraahim cabdi yuusuf waxaan ka hadlayaa anugu wadooyinka wadooyinka anugu waxaa weeyaan bisha maalinka ii gaadhaani waxaan tagaa meesha oo xafiiska munishiibiyada canshuurta tagaa anaa geeya lacagta waa bixiyaa wadooyinkana waa nagu dhib badan yihiin aada boqolkiiba sagaashan wadooyinka aad bay nagu dhib badan yihiin sida madiine oo kale ex kantarool oo kale jidka oo madiine ka baxa aanu laga hagaajiyaan leh bil kasta waan bixinaa lacagta markao dhaana naga qanciyana guddoomiyaha gobolka u tagay na leeyihi halkaasaa lakaga soo qancin karaa marka waxaan codsanaynaa oon dowladda ku codsanaynaa in yacnihi wadooyinka ay noo hagaajiyaan calaykum asalaam waraxmatullahi wallahi dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin bay dadka shacabka ay ku hayaan annaga waxaanu jecelnahay muddo yar baan magaalada joogay
ikiyaan joogayna waxa arkay dad badan oo ay dhibaato ka cabanaya ama dariiqyada noqoto ama laamiga noqoto ama baabuurta noqoto guriga noqoto baan arkay taa waxa fiican marka ay dadka shacabka in la wacyi geliyo hay'adaha shaqada ku leedahay in loo sheego si ay wax u qabtaan dadka shacabka wallahi waxay keeni kartaa dhibaato fara badan oo barakac bay keeni kartaa muxuu ahaa guriga dubay bay keeni kartaa muxuu ahaa waxay keeni kartaa waxyaaba fara badan oo aan dadka shacabka dhibo xal waxa weeye in dadka la wacyi geliyo dadkana wax loo qabto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad u mahadinaya u salaamayaa bahda shabeelle tv-ga shabeelle iyo shaqaalihiisa aad bay u mahadsan yihiin sida xogta dhabta ay u doonayaan ee dalka jirta waxaan leenahay waddankii waxaa ka daayay barwaaqo roobab baa ka daayay wadooyinka way go-een si degdeg a haddaan wax looga qabanna waxa weeyaan khasaare fara badan iyo dhib fara badan bay keenayaan wadooyinka waa xidhan yihiin wadooyinka weliba u socdaa jihada waqooyiga ee dhinaca koonfurta ka taga aad bay wadooyinkaas u go-een dalcadaha ka soo dega wadada shaqaalaha sheekh cali suufi marte shaqaale af ku haysa wadadaas waa go-an tahay waad aragteen ta kale oo taleex waa go-an tahay waxaana waxaa la rabaa inay dawladda hoose si degdeg wax uga qabato baabuurta way haystaan shaqaalina way haystaan garan mayno idhona waxay la sugayaan waxay doonayaan markay baaba-aan oo waddanku isla wada go-ee waddan kala go-in la maartay wax ka qabtaan bay rabaan waxaan aad waxaan dawladda waxaa u sababa roobabka da-ay ee mahigaanka ilaahay raxmadiisa ayaa u sababa iyo iyadoon dayactir maan lagu samayn waxa weeye dhisayn xumada ugu samar dhabab samar samaan injineero soomaaliyeed baa joogin niman turkiyaa sameeyey meelihii biyaha loo samayn lahaa biyo waxaa rabaa inay si ay laamiga wuxuu yeelay inay jambiga raacaan oo injineero loo injineero sameeyaan oo meel godan oo laamiga qirkiisa ay raacaan dabeedna meelaha ay ka degaan loo sameeyaan sidaa daraaddeed biyuhu marka haddaanay helin meel ay ka baxaan waddo hadday waayaan hadday waddo waayaan way kor bay u kacayaan markay kor u kacaan waxa weeye dee alteedsada ama dheerarka ay joogaan joogoodaa kor u kordhaya taasaa keenaysa markaa in maaragtay ay bajaajada iyo gawaaridua ay liqaan taas waa taas dawladda waxaan aad ugu mahadnaqaynaa waxay aad iyo aad u degan haddeer jawiga xamarba aad u degan muddo haddeer ah oo sanqadhaxa badaha iyo askartii oo xasishay iyo wixii waanu aad baa looga fiican yahay iyo dadkii maaragtay handadaadii iyo wixii waa laga ladayahay laakiin mushkiladahu waxa weeyaan kale way fara badan yihin qashinku wuu fara badanyahay qashinka magaalada hiliibluhu intuu soo qaado kaaryoonaya soo saaro ayuu guryaha magaalada loo qaybiya iyo wadooyinka speciali qolada khudaarta iyo qolada hilibka waxa weeyaan anigu xaafadaha waxaan deganay dhinaca xiga ee bakaaraha u dhow habeen kasta waxaa naloo keenaa dhowr jawaan oo maaragtay qashina meel kalena kama yimaadaan waxay ka yimaadaan hiliblaha iyo kalluunleyda iyo khudaarleyda halkay ka saari lahaayeen baabuur ka saari lahay lagu fogeyn lahaa ayay waxay sameynayaan inan bay lacag siinayan inanku dee xoog buysu meel ma gaarsiin karo reer kale un baa loo geynaya arrintaasna waa shaxumo meeshaana waxaa jooga yacni dee waxa weye dowlado hoose wax walba waa jiraan waaga keendaa waadayaal weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii gobolka banaadir dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu digniin u jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir guddoomiye cumar finish ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii kasoo bixi waaya xilka ka saara ammaanka degmadiisa in xilka uu ku weyn doono islamarkaana guddoomiyihii degmadiisa lagu dilo qof islamarkaana aan ka jawaabin taa ay keeni karto in xilkiisa uu ku waayo arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli qaybo ka mid a gobolka banaadir xaafado ku yaala ay ka dhacayeen dilal iyo falal amniga lidi ku ah hadda waxaa la daawataan guddoomiyaha gobolka banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya military hadda urura ama kooxa ama mataqaanaa ka badan ama ka yar jihadan hadda dagaalku ka yimid ma deganayn waa fahamtay xooga dhaloo ilaaladii guddoomiyaha iyo ciyaalka xaafadda iskaashaday waa rogeen geed waa iska dhiciya degmo kasta oo baadiye leh ama baadiyaha u furan sidaasaa laga rabaa waa waajibkaas waa kala qabnaa degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro mas-uulaa loo samayna waxaa ku ballanay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado nisargaalahu militarihu cabdibalayaashiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayn ballankaan qabno kaas waa marka si aan sargaal militarihi uusan xilka uga tirsan inuu shaqada degmada u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda taasaan ku ballanay shan ruux afar soomaali ay tahay ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dab ka kacay daar ku taala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota dalkaasi Maraykanka dabkaas ayaa lagu soo waramaya inuu ahaa mid iskiis u kacay oo aanan cid ka dambeyn.
ilaashan ruux ee Soomaali kamid ahaayeen ayaa la xaqiijinay inay ku dhinteen dabka kacaydaar ku taala magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minneapolis ayaa waxa uu sheegay dadka dhintay afar kamid ee ahaayeen Soomaali waxa intaa ku daray in marka la gaaro shanta ruux ee dhimatay sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhigay goobaha caafimaadka oo dhaawacyo ay soo gaareen. Maxamed Nuur ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ilaa hadda inta la og yahay dabkan uu ahaa mid aan cid ka dambeyn oo iskiis u kacay, balse sidaasi ay tahay waxaa weli soconaya, ayuu yiri baaritaan la xiriira waxyaabaha sababay dabkani. Maan inta ku dhimatay halkan maanta buildingkan dabku ka dhacay, inta ku dhaawacatana ilaahay ha u booga dhayo. Halkan maanta ummaddii Soomaaliyeed oo deegaanada aan deganayd baa isugu timid. Buildingkan ayaa dab ka dhacay xalay galinkii dambe. Sida hadda intaan ognahay ilaa shan qof baana loo sheegay dadka geeriyooday, dad dhaawacana waa jiraan isbitaalada yaalla. Haddaba qaar ka mid ah ehelada iyo dadweynaha ku nool Minneapolis oo ah magaalo Soomaalidu aada ugu badan tahay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo weliba waxyaabaha sababay dabkan. Wallaahi dareenka naga aada u kacsan yahay, waan ka naxnay, waxna uma qaban karno. Leeyahay siday wax u dhaceen, guriga maaragtay dhowr guri waaye, afar dhaawacay shan dhimataa la yiri. Maanaan gelin Soomaali way buuxdaa meeshan. Haddaad gasho dadkan iga fura tirahay Soomaali saan waay u shila tuuro dhul ma dhacayso. Ani naftay sidaraan deganahay, hal nina cadaan ee inta kale Soomaali waay afarta, saasaa la yiri. Ma kala saarin, hal gabaraan aqaana deeqa la dhaho, aniga ma la ii kala sheegin magacyaashooda, gabadhaas beesaan aqaanaa. Buildingkan waxaa la yidhaahdaa 630, wuxuu ku yaalaa Cedar, meesha xaafadda Soomaalidu u badan tahay. Dabaqa 14-aad ayaa dab ka dhacay, buildingkii oo dhan dab ayaa qabsaday. Dadka marka badanaa dad dhowr qof baa ku dhimatay, waxaa dilaqiiqa neefta ayaa ku xirantay, oxygen la'aan. Marka hadda qoladii firefighterka iyo dilaha kuroya dandamiskii booliiskii emergency accident code way yimaadeen. Marka dhowr qof oo Soomaaliyeen way ku dhimatay, dadka waa u tacsideen Soomaali community-na waa joognaa, dad badan oo Soomaali ayaa jooga guduhu buuxa. Hadda dhismaha uu dabkan ka kacay ayaa waxa ay sheegeen in dabka dad badi ay u geeriyoodeen, neeftana ay ku xirantay sababo la xiriira qiiqa dabka oo aada u badnaa, iyagoona sharaxaad ka bixiya sida ay dabka u bilowday. Wagaakiin daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Imikaad yaan eegno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay bilowday baaristii la xiriira musuqmaasuq ka dhacay xeerada Baridugla oo taliska ugu weyn ciidamada sida gaarka u tababaraan kumandooska Soomaaliya ee Danab, isla markaana ay ku tababartaan saraakiil Mareykan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay xeerada Baridugla saraakiisha ugu sareysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay isbeddel xagga dhismaha ay ku sameeyaan hoggaanka ciidamada Danab ee xerada Baridugle, waxaana saraakiisha la magacaabay ee madax dalka la wadaageen dayac iyo maamul, mid agab iyo mid dhinac hantiyeed oo ka dhacay xerada Baridugle. Xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabay isla xisaabtan oo marnaba aan la isku dayn doonin in la dayaco agabka ciidanka qalabka sida, isla markaana ciidamada Danab aan laga filayn wixii halkaasi ka dhacay. Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badneyd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisa inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay waad aragtaan guddoomiyihii maxkamadda jooga, anigoo xeeraaliyaha jooga. Bahashu ciyaar waa dhaaftay, waayo waxaa inta qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn waxaas dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dembiyo lid ku ah shaqada iyo ammaanka agabka ciidamka, isla markaana haddii ay lumaan agabka ama la iibsado ay isku mid yihiin. Dembiyo la yiraahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa inaad haddaa lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaad lumaan ay dayac kaaga lumaan dembi waay. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsato, haddaa dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamayo adaaba ka darno dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waay macnaheeda.
annaga sidaad nooga barateen miidan ka joogayno xamar hadda kadib laga bilaabo maantadan halkaan waxaan ugu tagaynaa qayb kiisaska diyaariso markii kiisaska diyaariyaan kadibna halkaan la imaanaa meesha lagu maxkamadeeyna in la soo qaado oo taliya guutada xamar ilaa xamar uu soo wado ma sugeeyso qof xukuman ama qof xuraha inta joogay ama qof xukuman xamar tagay labada wax u dhaxeeya ma laha halkaan imaaneyna waa fiirsana meeshan digi lahayn waajibka kale oo askariga isargaalkaba saaran oo ugu horeeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sareynta sharciga inuu ilaaliya saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina waxa u burburay ciidan ahaanu u burburay sababtoo ah gacanta cidda sharciga qalada gacanta qaban lahayd waa ciidamada hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka waraya qabanaya cid qabaysa ma laha qalad qofkii wado oo ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report ma akhlaaqiisa ma xun yahay akhlaaqiisa ma fiican tahay qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan isku libqasnaadaan waa la kala baxay maanta wix ka dambe waxau sidoo kale sheegay in kiiska hadda dhacay ay wadaan baaristiisa islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xarun ka furan doonto gudaha xerada beledoogle sidoo kalena ay go-aan ka soo saari doonaan kiisaska hadda ay gacanta ku hayaan wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay iminkii haddii aan egno waqtiga la xareynayo ergada odayaasha saxiixayaasha galmudug ayaa la shaaciyey wararka aan ka helayna magaalada dhuusamar caasimada galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ay yeesheen guddiga farsamada dhismaha galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha galmuduga ay ku wada hadleen xilliga la qabanayo xareynta odayaasha kulankan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xulista baarlamaanka galmudug iyo sidii loo xareyn lahaa odayaasha saxiixayaasha galmudug guddoomiyaha guddiga farsamada ee dhismaha galmudug cabdinaasir geelle ayaa waxa uu sheegay in maalimada sabtida ah soo dan la xareyn doono odayaasha soo xulista galmudug hore si loogu gudbo uu yiri soo xulista baarlamaanka galmudug maalinta sabtidan oo u horeysa macnaha maanta ilaa caawa ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay galmudug oo nambarkooda uu yahay 43 oday waraaqaas markaan helno waa dadkaas meesha kuwada qoran waa loo wada yeerayaa kabacdina sida aan idiin sheegay hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa sax maahan waxa ku qoranba inay wada saxan yihiin inay wada qaldan yihiin inaan anagu jecelnahay inaynaan jeclayn muhiim ma ah laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa doodii xooggeedii garnaqsigii ciddii tush ku jirto ciddii la isku haysto cidda saxdaah oo aakarka wax saxiixi doonta waa howl dheeroo noo wada taalla ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudeeyo innagana uusan nagu wada ceebeyn because annaga iyo adinku isku miisaan saaranah haddii galmudug fadqalalaysan oo aan madaxa iyo majaha iskaga xiran ay soo wada baxdo mas-uuliyaddaas si guud ayay dhammaanteen noo wada taabanaysaa haddii wax qurux badan soo noqdaana waxay noqon doontaa wax aan ku wada faano oo nin walba taariikhda buuggiisa qof walba taariikha u gelaysa noo wada gasha aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa imaanshihiinna iyo dhegaysigiinna hawshuna waa noo bilaabatay haddii alle idmana maalinta sabtida ayay sidaas officialka noogu bilaabanaysaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriye oo kulan la qaatay guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug ayaa ku baaqay dardargelinta xulista baarlamaanka galmuduga wagaaka indhaa wadayaal qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle shaqeeyo ilaa quruxi waa maal